استراحة سريه هردرة على أقوي مو هوتيل سيتون أما كاليو كعنته مقايضها سيتون إيا كريمس أو عن راشين ددن إيا دافلة Red Sea Hospital ورجدة وضنها جواحد كهلي ساكا ورتجة دوينتا إيا تلوين كعذردة وضنها فرستا حدة وضنها إحران قلستا إيا دوينتا وضنها إيا دوينتا وضنها دلولا Red Sea Hospital رجدة وضنها Premier Wallet باهي تراح بلشدة كوبيح بيلكا كدو كاميسو كو إيبسو أما كاق إيبسو Premier Wallet أديقا أديقا Gandhi Specialist Hospital daweynta haweenka iyo daryeelka ubadkeena isaga looga dambeeyaa Gandhi waa la diyaar hab casri ah iyo dhaawac la'aan furista tubooyinka xirma ee haweenka baaris daween iyo qalinba sidoo kale waa isbitaal daryeela caruurta dhiciska aan bilaa dhameysan si ay mar walba kugu soo dhacdo hubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan warbo kalamaan ay waxa la yiri Soomaali dareen lay iyadii su daranay sameeyay duugay duriyadkeeda ayaa waxba uma diyaarshay cadawgeeda dagayna uma dhun daloolay deegaankeeda maalka u dayin kooday dawrsiga ka jicilay dabka lagu gushaday iyo dagaalada sokeyaha iyo dabinka ku yaal damiirkaagu moog yahay mise ka badiimoon war bashiir oo horaba waxa loo yiri ilaan doqoni dibka ma ka cade damanki mer merisa war walla weeray waan dali idayo ida magde ida wada ala kulli hal waxa hor loo yiri durdura geel ba ku jabaye damaacina wa xunyaaye dalkuna waa lama huraan dadkuna waa lama huraan dadkii birkaasa aan duday aniina ko darsamay wal oo doronga la sheegay nileri war madeeyo anina wali dheegi jiray oo daneeyo dowlin baahanaaye oo daneeyo dowlin lin baahanaaye war kala maana waxaan dhila Soomaali dantaada garo han noqon duulkii hurdo la yiri doorkii walbaba loodiisa dibi dhashe degdeg u baraarugo Soomaali dantaada garo dib bay noo culisay oo dulugu waa nala harte qabyaalad ka diga rogto dood iyo reer hebelka baxa dakara hore ayaan la go'an daweeyo midkii wax taban dalkana lama kala xigeey docdaan in walow ka qabo war kala maana Abwaan Ahmed Saciid Saabir oo Soomaalida ka hadlayay wuxuu yiri Soomaali xaaladada xumaato walwaalidaada shisheeye xambaaridaada walaalnimo xooridaada hadaad ka xoroobi weydo bisadii dooli kama xajido miyuu xaalkaagu yahay waray waan Mas'uud wuxuu kale yiri kuwa jira kula jiro hadana kaasi jiro jirkana midab kaagalo cadawga ku jabinaye iska jir dawladena iska jir aryaana Abwaan Xuseen oo faarax loo u naxristeeba wuxuu yiri Soomaali dhoyla horay mo soona mase saba mantiyo silaad ku noolaan waraniin bashiir ali hussein wali ba ka deegi jiray somalay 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 danta garo war somalna nafkiina kala baxu madaxweyne muusabixii xildiid wuxuu yiri qolada xamar degan ee masar saldhiga siisay waxaanu leenahay laba isma qabanayso inaad tiraadaan somali baanu midaynaa ay xabashi baan ugu soo duushay iyo masar baanu keensanaynaa oo somaliland baan xoog ku qabsanayna gaarinkaas isma qabanaysay haysdaalina arbo waqlo budlan baka sukaysa hadesteji war muusabixii ma waxuu maqla saldhigii saylaca masar la siiyay war saylaca cidda muusabixii si wa Ethiopia somali dhoilay horay ma soconna war kala maanay war ma haysiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud wixii hadlaaba hadleena loo jooji maayo miyuu yiri haye kuma raba ileeda miyuu markala ku celiyay arbo hada tareenka xawliba ku socdaa ninka iska tuura haya waayelkii miyuu yiri horta rakaabkii ma kala yareey tareenka markii hore isku buuway laakiin hadan shay bar marsiyeeliya war warkana ku soo boodinine madaxweynaha intii uu shiinaha joogay wuxuu diiday yaa la yiri inuu la kulmo abi axmed ra'iisul wasaaraha Ethiopia waxaana qaban qaabada wada codsiga uu soo gudbiyay madaxweynaha Djibouti madaxweynaha Mauritania iyo madax kale oo afrikaana oo xitaa hoggaamiyasha midowga Afrika ay ku jiraan wuxuuna ku adkaystay in xad gudubka iyo dulmiga ee damac Ethiopia ay wada aysan u qalmin in la kulmo waxa la kala helana la kala qaadan doono raxdu ku soo madaxweynaha khudbadiisa ma aadan dhageysanay wuxuu yiri waxaan si geesinimada ugu guuleysanay dagaalada ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah asay yeeshay natiijada is afgaradkii sharci darrada ahaa ee Ethiopia la saxaxatay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya ayaa khatar cusub ku ah dadaalada nabadda Soomaaliya gobolka iyo qaarada iyo guud ahaan ba caalamka hadda wuxuuna yiri Abiy Ahmed wuxuu wadaahay wax soconay
maahan Soomaali doilay hore ma usana war kala maanay waxa la yiri shaqadii baarlamaanka waa istaagtay bismillaah oo yaa binada war barxad batuuri ninka isdileen way heshiyeen haye kal fadhig miya la soo xiray arba wax dhiban maxamed abibool wax xiran yahay war shaqadii baarlamaanka hayay buug ibag ibag kala fatahayti kooram laan baagtay war waad falantiin waxna la idin ma sheegi kare kulankii baarlamaanku muddo asbuuc ma qabsoomin gar ahaan golaha shacabka kulankoodi waxa la yiri caqabada hortaagan waxaana shirkooda u dambeysay maalintii xildhibaanka Itoobiya taageeray ee yiriidda baarlamaanka shirka ku qabteen xisadii arintaas ka dhalatay ilaa hadda ay taagan tahay war kala maanay anuu dawladda ka caanka soo ma gaarinay baarlamaan ma lahayn horta war kala maanay baarlamaanka war kama heesine waxa la yiri gudoonka amar ay soo saareen waxaana warbaahinta amar lagu siiyay inaysan xildhibaanada shir jiraad uga duubi kirin agagaarka yiriidda iyo barnaanka xalunta baarlamaanka waxa kaliya looga ila duubana ay tahay kulamada gudaha baarlamaanka ka dhacaya ee gudoonka baarlamaanka raali ka yahay wixii ka baxsanna hoteelada magaalada jidid kale la raadsado ariga abdii ku soo amarkaas ma xil dhibaanada la siiyo ma sawir baahinta Soomaali looylay horey ma soona or kala maani wax lay gobolka galgudud dilalkii aanayinka qabiil wajic cusub ay yeesheen waxaana mudooyinkan maxkamaddu dil toogasho ku fulinayaan qofki qof dilah walaa mararkan ugu dambeeyay waxa dhacday dadka wax dilay maxkamadda la soo taago inay qiranayaan loo yeenay nagar aan la dilo waxaana ugu dambeeyay wiilay Allahu naxariistay maxamed kaafi oo maantada lagu toogtay magaalada caabudwaaq maalinka hor markii maxkamadda la keenay wuxuu yiri waxaan codsanayaa aniga in dil lagu fuliyo xadka laga oofiyo wargudubiya maxkamadda ciidamada qalabka sida shuute oo ka hadlay xukunada qisaasta dilalka ayaa wuxuu yiri hadda ka hor niman dil ku xukunay ayaa anaga dhana xirtay oo xabsi na geeliyay muddo saacadahan aan u xirneyn oo xitaa aan ka dalbanay in waxaan cunno uu noo keeno garsoorka Soomaaliyana in muddo dhibaato laga maraya si cadaalad dalkan loogu keenin lahay in qofki qof dilal dilana danta inabada ku jirto uu yiri wargudubiya shuute hadda korba wuxuu yiri cadaaladda Soomaaliya inaad ka shaqeyso waxay la mid tahay derbi shubah inaad jabiso marka derbiga hadda dhagaxan ku dhifanay waana noo daqraya balse wali nooma wada dumin war Soomaali doilay horey ma socona war dalaba hore waa u socaynaa waxaan dhigi lahaa Soomaali madaw iyo cadaan uu ku maamulay midnimadu waxay doonayaan higsi meel kore idinkuna mashquul baa tihiin moog xaqiiqada dalka murugada soo badan dhiga lagu maxshay miy iyo magaalada wixii meed isgarab yaalay inta ficil masayrtaan dibti kama masuudaan inkastoo ilaah meel qurxoon idin mahibsii dul mugweyna aad leedihiin maamul idin daaqa inta nabad u meelaysataan kama maxaashtaan musuq iyo waxa jicishin mooshin la isrido Soomaali doilay hore ma usona Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega